بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل توناكسن إذا لهانتين بداوة ديال صاحب يال هالكني وبرتان يوتيوب ككلن هاي وأنا أحمد نور كسر وهذا وركنا قضبة وركنا أتكون داود دونتانا ما قضب كاين يسكدوا تاجي دونه وركنا وحنا قنايا madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo baneeyay xilka ayaa waxa ka qowmameynaya daawadayaal xilbaneyntiisii qaar kamid ah kuwii sababtoo ahaa in madaxweynaha xilka uu baneeyo amaba ku dadaalay in ay karkaarka weydaariyaan si ay u keenaan hogaamiye kale iyaga oo markaasi eeganayay danta iyo masaalixda khaaska ah ee shakhsiyadeed iyo inay qabtaan xilal yaryar oo xoogaa sunuuda ay ka soo gasho daawadayaal hase yeeshee maadaama xilalka Soomaaliya ay yihiin waxyaabo iska kooban shaqaalaha dawladeed ee la qaadan karana ay yihiin kuwa tirsigoodu uu yar yahay ayaa daawadayaal waxa haatan markaasi camal la'aan ay ku dhacday xubno kamid ahaa kuwii shalay dagaalka aadka u culus la galay madaxweynaha isla markaana ummadda Soomaaliyeed fariimahoodii iska dhaga tiray وعبد الرشيد حاشي أقاسميه هره إمهات كهريتج كاسي وكمد شخصيات كقوم ميي إنه كمد دتكي دولان كقاعدة مدحوين فرماتشو سحل كلا جتورو سقو حلان كسر دعي وحنا كمد تاجرياشي هو وين مدوق مرشحين هو يجي سايو كبوغلي يسوي عفس ويدي سنة يداو ضيال ومتكمد قضبضة عينه فلقيت دونه إنتين برنامج كنا كوجو ذكرناه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمان ميل كستو جوان والسلام هيا وحنا هاي Soomaaliyeed oo xanuunsan hadda ka horna qadka la soo dhigay dad muslimiin oo badan waxay ka qayb qaatay oo lacagii ururiyay lacagtu boos leen baa liigu gaday Jarmalka lacagtu waxba iga dhiman ya diyaaradda tigidhkeedii qalitaan waa loo helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga waxaan rabaa inay i soo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhan Ilaahay ajriga xasanaadka idinka siiyo dambigiina iyo dambiga waa walow ay Soomaalidu yihiin dad nasiib badan marka la eego bugcadda istiraatiijiyad ee Ilaahay uu ku abuuray iyo sidoo kale diinta suuban ee wanaagsan ee ay haystaan boqolkiiba boqol ay yihiin dad muslim oo sunni ah haddana waxa haysata nasiib darro aad u weyn oo ay kamid tahay in kuwa hogaamiyaasha u ah inta badan ay yihiin kuwa majar habaabsan isla markaana waxay u hanqaltaagayaan ay tahay in ay xoogaa maala kuwaas oo aakhire la isaga daba tagayo xaraana ay ka tacbaan mansabka iyo siyaasadda sidoo kalena ay xoogaa guryaha qurqurux badan u dhisaan awlaadooda iyo xaasaskooda iyadoo maalkaasi uu yahay mid xaraana maadaama ay dadka Soomaaliyeed yihiin kuwa leh hantida ay ku tagrifalayaan Soomaalidu nasiib darrada ay haysata dhan nasiib wanaag ayay ka heshay oo waxay noqdeen mid kamid ah ummadaha caalamka ugu nasiibka badan isla markaana haysta diinta suuban ee Islaamka Ilaahay samaystayna ee markaasi daawadayaal اعترافسن oo caabudaya oo dad islaam ah waa nasiib wanaag markaad eegtid dadka dunidan ku dhaqan ee diimaha kala gedisan haystay qaarkood dabka caabudayaan qaarkood nabiye ay masabidanayaan oo ilaah ahaan u caabudayaan iyo qaarkood oo sheegaya inaanba ilaahayba jirin oo koonku iska ahaaday haddana sidaas oo kale daawadayaal Soomaalida Ilaahay waxa uu siiyay wadan aan inaba caadi ahayn marka la eego tiradooda yaraanta badan iyo sidoo kale dhulka ballaaran ee baaxadda weyn ee uu Ilaahay siiyay marka laga soo bilaabo marka hadii aynu eegno guud ahaan shanta qaybood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay isticmaalkii qaybkood ee macnaha uu raaciyay gumeystaha madow inkastoo ay weli dadkii Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin haddaba iyadoo sida ay tahay oo Ilaahay uu Soomaalida uu siiyay wax walba oo bilaadanka maanta muhiim u ahaa wadankoodana uu leeyahay resource kala gedisan khayraad oo wadan beerashada ku fiican yahay oo tusaale ahaan sida Carabta oo kale saxara ay degan yihiin xagga beeraha iyo way ku dhiban yihiin inta badan iyo sidoo kale webiyaashu iyo biyaha oo ay ku yar yihiin hase yeeshee shidaal ay haystaan laakiin Soomaalidu shidaalkii ay haystaan mid bad iyo mid birri macdantii noocyadeeda kala gedisan ayaa la aaminsan yahay wadankeeda inuu ka buuxo sidoo kale daawadayaal khayraad ay haystaan sida xoolo inta xoolo ee la dhaqdo ay haystaan waxay haystaan ugaar ayaa wadanka ku dhaqan sidoo kale waxay haystaan beero waxaasi oo dhan siyaasiyiin isku dabarida oo hoggaan fiican u qabta isla markaana maareeya iyaguna magac wanaagsan iyo meeqaam wanaagsan ku hela adduunkana wanaag iyo sumcad ku hela aakhirana ajar ku hela sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan inta badan lama helin soddonkii sano la soo dhaafay dalkeenu waxa uu ku jiray burbur aad u weyn waxaase la aaminsanaa mar uun inay Soomaaliya isbedel ku dhacay waana madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayd waqtigii ugu wanaagsanaa kuwii karkaarka weydaariyay madaxweyne Farmaajo oo fursadii ummadda Soomaaliyeed u qoonsaday
markaana hakad geliya horumaradii ayaa qaarkood gurigiisa ay daawadayaal ku booqanayaan iyagoo cafis ka dalbanaya. kani waa cabdirashiid khaliif xaashi kaasi oo ahaa agaasimihii hore ee maxadka Heritage isla markaana daawadayaal waxa uu booqasho ugu tagay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. haatan waxa uu tagay ma ahan madaxtooyadii fila Soomaaliya ee waddanka looga arrimi jiray ee waa qasriga iyo hoyga iska caadiga ee uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasi oo ugu tagay salaan iyo sidoo kale inuu weydiisto cafis. cabdirashiid xaashi agaasimihii hore ee daawadayaal Heritage ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad si aan ka fiirsasho lahayn dagaal aan waxa uu salka ku haya aan la garanayn ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. kaliya ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka ahayd kaliya inay rabeen raggani inay madaxweyne Farmaajo karkaarka weydaariyaan isla markaana hoggaanka waddanka ay qabtaan. ma moodaa inay Soomaaliya meel wanaagsan u wadaan? waa mayo dadku way iska fahansanaayeen, laakiin xilal loo magacaabo dhowr kun oo dollar lagu helo ama malaayiin hanti lagu lunsado iyo sidoo kale ujeedooyin aad uga hooseysa hadafka uu dalka ku hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayay rabeen. haddaba daawadayaal xubnihii shalay ku wada socday dulmigaas ayaa maanta kala tegay maadaama xilalka Soomaaliya iska yihiin wax kooban. waxaana xusid mudan xubnihii mar ahaa jiray midowga murashaxiinta ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal hore sida Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore iyo mas'uuliyiin kala gedisan maanta inay diyaarinayaan dhammaantood marka la eego dagaal lagu qaado dowladda cusub ee Soomaaliya haatan markaasi hogaaminaysa ee dam jadiid. waxaa kaloo xusid mudan xubno kale oo iyaguna kuwaas afhayeen u ahaa weeraro joogto ah warbaahinada marsii jira uu ka mid yahay agaasimihii hore Heritage cabdirashiid xaashi inay haatan ka qoomameynayaan tallaabooyinka ay qaadeen maadaama albaabada laga xirtay taleefanadana laga qabo waayay xilalkii waxyaabihii ay filayeen mansab ahaan inay qabtaanna dhammaantood loo diiday oo ay cidlo kusoo dhaceen. haatanna si raaxan ay u gelayaan guriga madaxweynaha, qaarkoodna ay codsanayaan in ay sawiro la galaan ay ku muujinayaan in ay raaligelin ay bixiyeen. si kastoo ahaataba daawadayaal xubno kala gedisan ayaa soo daadanaya oo madaxweyne Farmaajo xiriir la yeelanaya. waxaana ka mid ah madaxweyneyaal hore sidoo kale iyo ra'iisul wasaareyaal hore kuwaas oo qaarkood xataa dalbanaya sidaan dhawaan idiin sheegnay in mooshin soo degdega lagu qaado xukuumadda dam jadiid iyo madaxweynahaba si xilka looga tuuro isla markaana aan la sugi karin 4 sano ee soo socota. xubnahan ayaa ku kala tagay qaarkood markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka diiday xubno iyo shakhsiyaad ay wateen in lagu tixo wasiiro sidoo kalena xilal loo magacaabo ama ugu yaraan ra'iisul wasaaraha xataa qofka uu ka imaanayo daawadayaal ama qofka laga dhigay ugu mudan in laga dhigo xubno ay ayagu la jecel yihiin oo ay farta ku fiiqeen maadaama ay ku andacoodeen in xildhibaano ay markaasi ugu gadiyeen. xasan sheekh ayaa qofkii daawadayaal doonis yaraa ee markaasi oomateedkiisu gaabnaa ee raadinaya hanti waxa uu sameeyay xoogaa meel uu hanti ka lunsan karo in uu geeyo. tusaale ahaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ergeyga gargaarka loo magacaabay si arrimahaasi loogu sawiro in Cabdullaahi 30 milyan meeshii ka taajiray meel u dhigmatay inta la geeyo oo ka sameey karo hanti fudud. walow markii dambe arrinta ayada ay qaraaraatay kadib markii damujadiid laftigeedu ay tahay koox xayraan oo hantida ummadda Soomaaliyeed rabtay inay boobto, waxaana hoos loo dhigay awoodda cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasi oo markii ugu dambeysay 15 cod oo haystay ku darsaday madaxweyne Xasan Sheekh. laakiin madaxweyne hore ee kumeel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isqoonsaday kadib markii Sheekh Shariif uu soo jeediyay ra'iisul wasaaraha in dhankiisa laga keeno qof uu taageersan yahay yacni ama saaxiib la ah xisbiga himilo qaran ku jiray si halka iyadaana wasiiro uu uga soo helo. laakiin waa loo diiday arrintaas oo Xamsi Cabdi Barre oo dam jadiid ayaa loo doortay. sidoo kale waxa uu codsaday sida xoguhu ay sheegayaan in la siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shakhsiga uu farfiiqo shakhsiga noqonaya balse waa loo diiday. waxaana xusid mudan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo heshiisiinta Ilyas Cali Xasan kaliya in uu himilo qaran ka yimid dowladdan cusub kaasoo dhawaan la ogaa hanjabaadii u jeediyay lafta green ee ahaa in buraha kawadadka ku dhaqanay ay la soo baxaan hubka iyo qoryaha jidadka ee xiraan canshuurtan ay joojiyaan. سعيد عبد الله الدنيا ayaa intaas oo tacab khasaar isaguna ku dhacay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wax kale iska daayay waxa laga diiday in golaha wasiirada qoondada ay ku heleed beesha murursada wax saameyn ku yeesho iyadoo laga dhigay wasiirkii beesha markaasi ay qaadan lahayd xubin ka tirsan damujadiid oo kamid ahaa kambeynarada iyo dadkii soo dhistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhowr jeer lagu gacan sayray markii ra'iisul wasaarnimadii loo diiday sidoo kalena loo diiday qarashaadkiisa in loo celiyo khasaarihii ku dhacay si uga soo kabto waa sidoo ku andacooday. waxa intaasi loo raaciyay golaha wasiirada ee markaasi la soo xulayo ee markaasi maamulka Puntland ka soo jeeda amaba ee markaasi daawadayaal inuu wax faragelin ku yeesho iyadoo taasna lagu gacan sayray. ugu dambeyntii dalabaadkiisii oo dhan ayaa loo diiday waana loo qusqooyay. xubnuhu inta kaliya ma ahan mana tiro koobi karno.
xubno aad u fara badan ayaa xilal waayay daawadayaal meelo cidlaana ku soo dhacay. haatan ayay ayagoo qowmameynaya qaarkood tarab u galayaan guriga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. hadha yeelsan haddii aad aragtid xubno ka tirsanaa midowga murashaxiinta kuwii ugu afka dheeraana ahaa oo isku diyaarinaya in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka dhaadhiciyaan in mucaaradnimada dowladdan cusub degdeg loo qaado tallaabadeeda, inkastoo madaxweyne farmaajo arrintaa iyada ah uu ka dhiibsanayo islamarkaana uusan rabin in wax marmarsiyo ah ay helaan kooxdan cusub oo rabo in jaanis la siiyo waqtina loo daayo. sidaad u aragtid fikirkaaga dhanka hoose qowmada ragga ku dhaca.